asalaamu calaykum waraxmatulaahi wbarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada qodobka falanqeynta ee tlefishnka codka bariga africa qodobka alnqeynta wxaigala qeybgeli doona califahad waxaana uu kusaabsanyahay amaanuku falanqynooa xubintii omishna doorahooyinka ka tirsanayd ee ka socotay xisbiga mucaaradkae wadani ee labada jeer madaxweynaha somalila ugudbiyey warad iscasilada oo uu kaga dalbanayay golaha wakiilaaina xila a aadan cali soo dhowow arinkaas maxaa kasoo cusboonaaayma xisbigawaiwag inu ubin cusub soo magacaabay

dibu dhac doorashada ah uga iman xubintii waa la bedelay waxaana lagu soo bedelay xubin cusub siciid maxamed xaaji cismaan ayaa lagu soo bedelay cabdicasiis xirsi warsame intaynu wararka imaka ka hayno waxaana loo gudbiyey warqadda iscasilaadda cabdicasiis xirsi warsame iyo warqadda wadani ku soo magacaabay siciid maxamed xaaji cismaan

saddexdaa marxaladoodoo ah in madaxweyne aar iyo toancisho gudahood qodobka koowaad uu golaha ugu gudbiyo iyo in gola wakiiladu ansixiyaan oo cod labaiyo afartan ugu yaraan ah mudane ah lagu ansixiyo kadibna loo gudbiyo maxkamada sare gudoomiyaa maxkamada sarena sidaa xubinta cusub uu ku dhaariyo saasaana xubinta cusub markaa kaga mid noqon doontaa commisshionka doorashooyinka

commisshoneerkan cusub soo gaabiyo si shaqada commisshonka hor ugu <laughs> bilaabanthaa wati yaro kooban baa ka hahaycalo waxaan ognahay in xisbiga isaga kale ee mucaaradka ad a xubin ugu jirt ommisshonka tan maaa tan wadani ka socotay maxaa muddayn ogen inuu soo jiitamaya arinka ku saabsan amalin calaamada gaara saaa madaxwenuu u hasamarka laga yimaado xubintii ucud inta xubnaha kale sadex xubnood waxa soo magacaaba madaxwynaha somalilan laba xubnood asoo magacaabagolaha gurtia antaa xubnooabaaubooe muaadhbbalse cabdicaiis xirs warsame markii khilaafka soo shaacbaxay

dbaraa cabdawa m ilaaintla ogyaa yaga dhan ga wadamaren in aga aa madaengadalbawa kilaak dooraooyia cabdicai aag in lagu dhawaaqo markii lagu dhawaaqay doorashada madaxtooyada klya lagu dhawaaqo oo aan xeer iyo xoola loha dooraada ururada aas cbd ligiaagk alaiaa xubnaha kalena waa taagaye doorasaaa <laughs> soo resi adibna waat la dhexdhexaadiyey odayaasha dhaqanka iyo beelaha qaar kami a soo saareen in labada doorasho <laughs> lasku <laughs> abto marka au ca iyo ca ba gaadhay cabdiaiisole tayaa noosa ymsnt al ta noa iminka cabdiasiis waa <laughs> <laughs> soda bin a dan magacaabay

siciid waxa uu muddo dheer kasoo shaqeeyay arimaha doorashooyinka somalilan isagooo sanadkiiai ku biiray omiaraoy qaranka smiiciid waxa kasoo qabtay commisnka doorashooyinka xilal kala duwan i sano eeugu dambeye iciid waxauu ahaa agaasimaha waaxda howlgelinta ee comisnka doorashooyinka somalilan muddadii uu sici joogay komishinka doorashooyinka qaranka somalilan waxa uu mas-uul ka ahaa hogaaminta howlaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka waxaanu soo maamulay shaqooyin badan oo ay kamid yihiin doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii labadii kun iyo labiiyo tobankii oo uu ahaa agaasimaha waaxda shaqaalaha sanadkii labadii kun iyo lix iyo tobankii waxa uu ahaa agaasimaha waaxda howlgelinta waxa aanu maamulayay diiwaangelintii codbixiyaasha ee sanadkii la siciid waxa uu sida oo kale howlgelinteeda hogaaminayay doorashadii madaxtooyada ee sanadkii laa uyo odiiwaangelintii ua iyo doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee may auya dalka ka qabsoontay sidoo kale siciid waxa uila a u aaro abaatankii uu la taliyo madax banaan ka ahaa oo kala shaqaynayay hay-adaha caalamigaah waxaanu shaqadiisu u badnayd oo fadhigiisu ahaa dalka kenya gaar ahaana caasimada nairobi iyo caasimada somalilan ee hargeysa oouu shaqooyin la xidhiidha doorka tiknolojiyada casriga ah ku leedahay nabaddhiska iyo dimuquraadiyadda uu hay-adaha kala shaqeyna wuxuu sidoo kale siciid si jaamacad e, ka e, ku taalla da e, si so dalka talyaaniga ka qaatay shahaadada labaad ee master digree-ga oo uu ku qaatay maamulka iyo dejinta siyaasada doorashooyinka waxa uu sidoo kale siciid macalin kasoo noqday qaar kamida jaamacadaha dalka waxaanu lasoo shaqeeyey hay-adaha caalamigaah shirkado gaar loo leeyahay iyo kuwa maxaliga ah intaba intii u dhexaysay labadii kun iyo tobankii ilaa labadii kun iyo labayo tobank isxaaqow dad badan oo aqoon ula <simitation> siciid waxaay sheegayaan inuu yahay qofka ugu habboon ee maanta booska kommishonka doorashooyinka xubinta cabdicasiis baneeye buuxinaya uu siciid noqon karo maadaamau labiyo toban sano oo mid aqooneed ah iyo mid bractical oo commisshonka joogayba imadraooyina aqoonleafyap <playful> blicatn casriga oo ka qabtiraya adeegadada maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalotaaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafyap kala soo deg abstoreka ama bleystoreka وفي إسكح قرنجوكتا قرن جكت يقوم بالجكت.